amirka qatar ayaa lagu wadaa inuu booqdo magaalada tahraan kadib booqashadii madaxweynaha iiraan ku tagay dooxa waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee iiraan ee loo soo gaabiyo iiraaniya amiirka qatar wuxuu 12 may iman doonaa iiraan si uu sii wado fulinta heshiisyada iyo ballanqaadyada xiriirka labada dal waxaa sidaasi qortay wakaaladda waxaa intaa ku dartay in booqashada diiradda lagu saari doono iskaashi la xidhiidha koobka dunida ee 2022 ee bisha Noofeembar ka bilaaban doono dooxa kadib markii ay iiraan sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerayaasha qaar ku martigeliso jasiiradda u dhow ee kish afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda iiraan ayaa sheegay in hoggaamiyaha qatar uu tahraan booqan doono isagoo ka jawaabaya booqashada madaxweyne Ibraahim Raisi uu dooxa ku tagay Abeer wariyadii la soo dhaafay labada hoggaamiye ayaa saxiixay heshiisyo dhowr ah intii ay socotay booqashada Raisi oo kaga qayb galay shir madaxeed ay lahaayeen dalalka soo saara gaaska xiriirka dooxa iyo Tahraan ayaa kordhiyay sanadihii dhowaa iyadoo labada dal ay wadaagaan halka laga soo saaro gaaska ugu badan caalamka wasiirka gaadiidka qatar ayaa bishii abril booqday jasiiradda kish wuxuuna seexahay lix heshiis oo iskaashi jamhuuriyadda islaamiga iiraan ayaa joojisay lacagta fiisaha ee ay ka qaado dadka booqda kish iyadoo ay rajaynaysa inay taageerayaasha koobka adduunka soo xaadira ay ku soo dhoweyn doonto jasiiraddan iiraan ayaa u soo baxday mundiyaalka dunida markii lixaad ee taariikhda kooxda qaranka